تمام وين سلامة فعملت بوركشوب سعداء الحفيظ كدرت الميديا انت تقانا تقانا تقول نصر وينينا وقت هذا دلو ما كل هنا حفيظك هيا سحابة يا تحفيظك هيا انجوغا قدها هيا اسيقلا يا السلام وعليكم السلام ان كسودو حفيظ كدور دور ميديا ان جامع فرن قلبي فرن كسودو ايا كلنا هاي وعطاش يرى بلا فيس ماس ايو سري دائما او كرك يلبات في اسنا ودي الغرب ما شاء الله اي ناس اسبيتال كحيبة عبد او اه اسبيتال مدة دير كشقيني يقودها دلك اسبيتال كا وعاد ديار كوو اه دخاتير اجانب اه اسلامر كان لتا عاليو دمان عذرال كدع ابن ايدن كا سيدو كالي اسبيتال كا وعا او كوها يا مشين عسري اه او لغو باريو عذر والبا او كدع قفك ابن ايدن كا اسبيتال كا waxaa sidoo kale diyaar kugu ah ditoreysa aamina oo qabilsan beerista ilmaha allah u wad ka bixiye hadaba bulshooy hore u gaar oo hamuuganina isbitaalka xaaba abdi wixii faafahin ah waxaad kala xiriiri kartay taleefanada shaashada kaaga muuqdo een saaxiibadood u jeedaan boqorada joogay jamaalka muqdisho oo in muddo ah la lulay ayaa maanta timid xafiiska durdur media buraanburkay aad ugu qaraabo jirtay waa gabar buraanburto maxaad leedahay waddo ay ama santiin ee xafiiska durdur media sida sheekteeba hore in badan wax ka maqna hasaati maanta isurta gashayna in soo booqdo ma sha Allah tabarakallah ee khaasatan meeshan xogaa mahad cilmaaya madaxa durdur media gulfan iyo madax ku xigeenka xasan toob marka hadda maanta uma jeedo shaqaalihii furnaa haye oo xir xiranna anaga برامبر او ادكور اروس ان كما خليجين برامبر انتر ايشي جدا ان سو حسوس نا هو ولا هو ولا هو ولا ما حالا دين كان يبقى امام ميا مسا ايوا هو ولا هو ولا ان هوين حد عرف من جوجنا dhalinyaro ah halabuur ku leeyahay qof walba oo hami yani dhalinyaraha hadda noolna hami buu leeyahay marka aniga halabuurkayga horta aad waxaan u danayaa barnaamijka sida hore sheegtayba aad u jeclahay noogu tuur fankaygana laakiin hadda ma soo diyaarinba markii buraanbur la sheegay in dhay taagay buraanburka waa mu dhalanaba anaga markii nala aroosayo hal gabar markii nagala aroosayo anaga dhan gabdha oo da aroosana waxa waaye ilaahay baaba nugu deeqo waxa waaye gabdha dhan maalinta soo wada aroos hadda koor waxaa la xariif gaari dameer wataa barangi ku sameys gaari Ay,
haddana caata noqoto maxaa kugu dhacay jaceyl maa luuq kuu galay ani horta balbalaarka walaashay waay farta balbalaarka aada u salaamayaa walaashay shaqeyna soo dhex martay meeshaana ka salaamayaa hase ahaatee walaashaycaatada waxaa waaye bismillahi ramaan meesha casri aniga waxaa leedahay xataa 12 saacadood jim qaada inaan jim aado waa daawadaya mida kaleet aad maanta xarig baaba tahayba maadaama la maraayo 15 Maarso waxaa waaye maxaa lee wixira qof nool maan dila da martaas soo ilowday qolada mucaaradkan ka mid aha isbedeldoonbaataabaleeotayaale xiraa ma taqaan nin wax diliyaa la xiraa aniga wax ma dilin weligee mukulaal xataa ma dilin tilaabooyinka sharciyan loo soo ansixiyo waa inaa ku dhaqantaa waan gartay hadda shacabka inta badan waxay kuu barteen adoo riwaayada jilaaya xagga romaatiga ama jaceylka ka wara aniga mujaajilayste in badan maahayn laakiin wax yar soo jila riwaayado hore soo jira laakiin hadda hobbigaygaab ahba inaan fanka iyo suudaanta a ku dhex dabaasho hadda waxaa soo baxay goobo oo masaaji oo dumarka xataa aniga masaaj waa ka dhamaanbaahanahayhiblaayaa loo masaajeynayaa daawadayaal waad ujeedaan hadda way soconaymaymaya adiga waan gartay shacabka soomaaliyeed ee aadka kuu taageera maxaa leeya ugu dambeyn waxaa leeyahay shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan ilaahay ku nabadgeeyo masiibadana haysatana ilaahay naga dulqaado masiibo qur-aanka akhrisanaynana cudurada socda ilaahay naga dulqaadaa horta wiile hal midaa la yaab dadkii hore asxaabta markay roob waayaan waxaa jiro aayad roobdoon ah oo la akhri jiri markay abaar timaado waxaa jira aayada la akhriyo markuu oo waddanka dhibaato ama cudur ku yimaado aayada la akhristaa jiro dadkii hadda waxaad moodaa in qur-aanka waa ay hilmaameen ay dhahaan waddan hebel han uu soo gargaaro aayad xadiisa waxay leedahay dadkoo dhan hadday isku raacaan inay wax kuu qabtaan ma kuu qaban karaa ilaa ilaahay inuu kuu qormaayo dadkoo dhan hadday isku dayaan inay ku dilaan ma ku dili karaan imaa ilaahay kuu qormaayo marka shacabka waxaan leenahay masaajidyada qur-aanka la akhriyo alaha la baryo
barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Adiga kow ah laftarkaaga wacyigelinta qayb baa ka tahay, laakiin adiga laftarkaaga ku dadaal maaska inaad xirato. Ana Qur'aan akhriskaa ku jira. Qur'aan akhriskaada ku jira maaska dhinacaaga ka qaad. Waa tahay aad u maasatay kaamiradii gududu. Bye bye.